السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل وعن ونكسن داو ديال كسو دوادا قدبادا واركينا اغو دور كرانو هلكان عدن كسو قد بين دونو دولة فترك ايتو بيها ايا الهي حد وحا ايسن جواب كبحينين كبحيتان كي عيدا مدى تي بي الف ايسكا كبحين قبل دا احمار دا يوليبا عن فرطا مدمدو سوكال دح قلي او لسو شيغي يونو كرد حيو رئيس الوزراء أبي أحمد إيه حمارضي إنت بدن تونك وقوة تي دقاقنا قيبتك لأها دانك كالي وحا إيضانا رساس حوغن لغسو الشيغيا إن لغم مقليو قار كمي دا حافظها مقالة دا بوساسو حال كاس دقال كاسي أولو الشيغيا إنو قد حيو وايس رساس سينتي عيدا مدى بيه سيفتا يكوا بدن دا عدوا من مدحويني داني برنامجك وحا إلا فلان قين دونو صاحب كي شدي أو إنت بدن indhaha ku hayay xaaladda dalka Ethiopia iyo sida hadda ay isku bedeshay waxa kale waa iyadana aan ku falanqeyn doona soo noqoshadii ra'iisul wasaar Abiy Ahmed oo dalka dib ugu soo noqday iyo isbeddelka ka dhacay colaadda ka jirta gudaha dalka Ethiopia sida ma kor soo dhaw waad mahadsantahay bidhaan waan dhawahay een bidhaan hadaan u gudagalo xaaladaha dalka Ethiopia ama dagaalada xoogan ee ka socda iyo isbeddelada degdeg ah lama filaanka ee ka dhacay waa dameer labada geesood ka raran waaye een tigray waxay sheegeen in ay ka baxayaan dhulkii ay dagaalka xoogan ka wadeen oo yaraan 6 bilood waa sida gobolka Axmaarada iyo Canfarta ayagoo dagaal xareer halkaas ciidanka dawladda kula jiray xoogatii BLF iyo dawladda halkaan hanti badan ay ku burburtay oo hantidii shacabka ah iyo labada kooxood ee xoogga ku dagaalamayba xoogatii BLF si lama filaan ah oo la fileenin oo fajaca oo adduunku uu la yaababay sameeyeen oo arrin aan lama filaan ah iyadoo madaxweynaha TPLF waa ninka lagu magacaabo Rasion Gebre Michael oo maalmo ka hor sheegay inuu dalal ka badan 53 dal oo xiriir la sameeyay oo u sheegay dagaalka Ethiopia inay fari ka qodneen in la soo farageliyo in ay dawladda federaalku markasta ay fashilinayso wax kasto wadahaala tigrayna ay diyaar u ahaayeen waqti kasta dawladda badan ay la wadaageen inay tigray nabada ogol yihiin in la wada hadlo ogol yihiin hase yeeshee uu sheegay inay ayagu difaacayaan shacabka tigrayga oo ina halkaas u joogan inay difaaca shacabka tigrayga dagaalkana ay sii wadi doonaan in badan ay ku hanjabeen inay marnana dagaalkani ha kali doonin yaa si lama filaan ah waxa uu sheegay inay ka baxayaan dagaalka marka ka bixitaanka tigraygu ay ka bixeen goboladaasi laba loo fasiran karaan mid hoosta waxay ka xariiqan in ay codsiga ay dalalka ay la xidhiidheen kadib inay arintaa ayagu go'aansadeen ma arin ayagii dalalkan kala u dhaxeysa oo la yiri arintan waa la xalinayaa waa la hawlgelayaa een hawlo kala socda arimo kale inuu bixin waa la dhigi karaa oo ayagii dawladahan kale iyo ra'iisul wasaarihii maqnaayaasna in dalka Turkiga ku maqnaa inuu diblomaasiyiin la soo xidhiidhay xoogga saa lagu qanciyay loo been guuraya xabashida iyo qolyahan kale dabka shidaya ee qeylaya qeyldhaanta wada in loo been guurayo oo tigray waxay sheegeen inay xadkooda ciidankoodu xidanku ka soo baxay dhulka galeed laakiin xadkooda ay xiranayaan halkaana ay joogayaan marka tigraygu ma maxay u noqdeen maadaama dagaal khalaari ku socday diyaaraduhu ay duqeynayeen ciidamada hubka taangida nooshirsku oo meeshaasi ay hanti galeysay ma inay dib isu abaabulaan oo dagaalkoodu ku noqdaan maadaama dawladda federaalku quldhiyadu ayna hadda u ciil qabin inay dagaalkaru sii socdo oo ayna u heelan inay dagaalka sii wado oo haddana mar labaad inay waqooyiga dib ugu duusho oo dib gudaha la soo galo ay xaaladaas adag tahay oo ay u baahan tahay abaabul iyo waqti in la jeediyo inay tigray usna balan yarna satan waa la sidii kara inay arrimo kabloo diblomaasi ku jirto oo ra'iisul wasaaraha iyo tigraygan iyo dawladahan caalamka dalka Ethiopia saaciday ama danaha gaarka kale inay xiriir hoose leeyihiin oo qolyahan dabka shidaya iyo gudaha joogan ay waxba kala socon oo meesha filan la jirayna waa laga yaba qodob hadda soo dhacay ayaa waxa uu sheegayaa in xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Ahmed ay ku gacanseertay go'aankii ay ku dhawaaqeen mucaaradka waa tigraya inay kaga baxeen gobolada Canfarta iyo Axmaarada waxaana lagu sheegay in iyagu ay dagaalka ay wadi doonaan sina dhameystiri doonaan go'aanka degdeg ah ee tigray qaateen in iyaga uusan xuseynin marka arintaasi waxaa la sidii kale maadaama ay dawladdu ay arintaas qaadatay oo dagaalka inay hakinay sheegtay dagaalka Ethiopia inay fari ka qodeen macdaneysan tigray gudahoodiba galeen waxay noqonayaan cid kasto oo tigray gudahooda soo gashay inay qowrahooda soo doonato haday ciidanka dawladdu ku dhiriiraan xadka ka talaabaan oo ay waqooyiga gobolka tigray galaan
تقال كسيدي نوفمبر سنة كهر أمبو أهانايا وعلى سعوني مقالا لقاما لسكولاتو أو وذو لسوشاكتو كدي من هادانا يدب لسولاتو روال علمانو مركا واحا وقعما دالس جيدو ما ينقونايا أرين داي دولود دكود ليرتين إنا دقالك أين هكينين تكرينا أي يوغو سي إسكوضا أبحان أما أو وذو غساري أي دولود أي دور بداي سنة أرين تاسي وأرين ألو arin kale caalamku arinta uu soo fargelin doonaan mar dhici karta haddii inuu qoyiga Itoobiya dib u soo noqdo oo dagaalka halkii ka sii socdo oo dawladda hadda ay u ciil qabto inay dagaal qoyiga dib u gasho oo Tigray la sii ciirsado arintaas hawl adag waa kullay Tigray bixitaanka u baahan dan uma kaleeyin inay isleeyin baa la kullay maadaama dhimanaysan ciidankiinu dhimanay dagaalku uu socdo weyn xabbad joogsanayn dhulkiina ataqaanan oo ku dagaashaan maadaama buuro ka dagaalamayaan dhulka axmaarada buuro ayna aqoonin deegaanay ina ka soo shaqayn jirin askar yar oo la soo toobaray oo dagaalka ku cusub jiid hore la geeyay dul buura ah oo dagaalku uu laga yaabo inuu sida deegaanka waxa lagu deegan baa lagu dagaalamaa deegaanka hadaad garanayso meesha laga baxo meesha dhufayska laga xidho meesha cida soo socota aad ku godoomin karto dagaalku aad wadi kartaa laakiin dul aad aqoona dil u geeyo waxa laga yaabo meel meesha meel laga baxo kadin aan oo laga dad ku orado in halka lagu baabiyo marka tan inaad danta ay kaleen ay kula arki tarwis difaac ay kulay ergeyga gaarka u qabilsan ila kaliya ee qaramada midoobay ee safiya ee waxa ay sheegtay in kooxdan argagixisada ah ee falaagada ee dibaatada badan ka geysatay gobolka Tigrayga iyo waliba guud ahaan dalka Itoobiya in marnaba aan laga hari doonin ee dagaalka ee la sii wadi doono marka Eritrea lafteeda qayb ay dagaalka ka waraneysa salaama dhig karo Eritrea dagaal qayb ay ka waraneysa koob ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya inuu dagaalkani qarxo Eritrea koob ka ahayd Eritrea waxay go'aansatay in ay ra'iisul wasaaraha Itoobiya si toos ah u garab istaagto dagaalka wada waagi dagaalku bilowday xadkooda way soo xidhan way soo galeen way ka dagaalameen ilaa inay magaalooyinka weyn ee maqaliye soo gaareen yaala shee ciidankooda halka ka dagaalamayeen oo dibku ugu weyn Eritrea geysay mal Eritrea marka danta ay leedahay in Itoobiya Eritrea dan ugu jirtay Itoobiya xasisha Itoobiya midowda oo hal shakhsi qabsado oo Itoobiya ka hadla soo xiro Eritrea dan ugu jirtay Eritrea danteedu waxa waa in Itoobiya qasnaato dagaalku socdo ciidamadooda ay jiida hor tagaan ciidankooda loo diyaariyo ciidan dagaalku jira inuu yahay dagaalku saa ku sii socdo Tigray la laayo qolo maala laayo qol Tigray hub hoos ka siiyaan kul dawladda ay garab taagan yihiin Eritrea sidoo wax maslaxa Itoobiya haysa male Itoobiya kala dirkeeda ka shaqeynaysa ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiyana haduu u maleeyay inay Eritrea taageerayso maslaxadiisa ma wado waxay wado waxa weyn asiga dambi geliso dadka Itoobiya ku sanacan xasuuq usiibato meeshan ay noqoto meel laba degana Eritrea inta ay ka shaqeynayso kaliya waa intaas laakiin dawladda Itoobiya arintaasi inay ka fiirsato ficilan lahayd intaas aan ka soo dhamaano xaaladaha guud ee dalka Itoobiya ee cakiran maantana wajiga cusub yeeshay haddii ay noqoto dhankaas iyo Soomaaliya waxa iyadana xisad colaadeed maalmahanba ay ka taagneyd magaalada Boosaaso halkaasii oo saaka ay rasaas goos goos ah ay mar kale dib uga bilaabatay una dhaxaysa ciidamada BSF ta iyo waliba kuwa madaxtooyada ee wuxuu ka amar qaato Saciid Cabdullaahi Deni Saciid Cabdullaahi Deni saad ogeynay mawaakii markuu BS ta BSF uu damcay inuu taliyahooda xilka ka qaado ama uu arintii sameeyay taliye uu sheegay inuu asagu xilka ka qaaday gacan lagu gacan saaray arintii laga soo horjeesay bariyahanba sidii magaalada way qasnayd siyaasadeedu ma sahlana dhufayska ciidanka kula jiraan ciidanka u daacadaha madaxweynaha Puntland Saciid Deni iyo ciidanka BSF bariyahan way soo fadhiyeen inay isdagaalayaan cid kasta ishay ku haystay odayaasha iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta in badan bay isku dayeen magaaladaasi in xal laga gaaro oo colaadda laga dulqaado arintii weli sidii ay u taagan tahay dagaalkana wax la filayeen buu ahaa wax maartay maadaama waxan wax soo jiray oo ciidamadani wax weligood ay hawshooda iska wateen oo madaxweyne ku dhiiriday inuu ciidamadan si gudaha u dhaxgalo ma jirin marka maadaama uu Deni arintaas isku dayay haduu Deni arintaas soo afjaro oo dagaalkan ku guuleysto inuu waxan oo cagta mariyo oo ciidamadan iyo taliyashoodii wax oo dhan iyo maamulkooda dhanba uu hawada ka saaro magaalada inay xasil u baahan tahay laakiin hadda xaalku sidoo ku socdo xabadi maslaxa ma noqonayso xaaladana hadda waa xaal aad looga deernayo dhulka barakac weyn ba ka jiraan dhini sidoo kale dadka deegaanka waxay sheegeen xaafada Ridwaan inuu hubki noocyada ugu dambeeya la isku adeegsanayo magaaladana inteeda badan laga qaxayo marka xaaladaasi hala dajiyaan dhihlayn waad mahadsan tahay shade waxaan rajayn doonaa insha Allah xaaladaasi ka jirto Boosaaso in Ilaahay uu kala qaboojiyo xal waaran laga gaaro dooni meenno dul Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed inay qaxaan barakacan dhibaato loo geysto wiil Soomaaliyeed oo naga dhinto ayaa mataqaan nooga dhib badan adduunka oo dhan oo baaba'a dooni meena taa iyada ah waxaan rajayn doonaa insha Allah u soo duceeya in dadka iyaga Ilaahay kala qaboojiyo Saciid Cabdullaahi Deni in mataqaan uu qaataan rajayn doonaa baaqi isimada ee ahaa
إن ننكاسي هذه حين تلاقي قاعدة شروطي كلا يصوب بندقي إن لفتي سمت كان له تحجري دواء ديال وحين تاسين وغدا وروح دلي دبي نقصو جاري يخل كنا دكلا سعتين إنت وركمت كحيو كل منه هدي بينه نبات قليه.